heesahaagii marba dhinacaynu ka soo qabanaa dhankii jacaylkaynu ku jirnaa wadanigiina waynu hormarsanaa. Waanu ku jiraa wadanina. Marka waxaan rabaa hees la yiraahdo gardaro. Gardaro waa hees kale waxaa sameeyey miraha nin Allaahu naxariisa la dhihi jiray Maxamed Nuur Shareeco. Ayaa sameeyey. Muusikadan waxaa sameeyey Greed. Weliba heesku wax wax ka Greed oo hadda jooga. Inkasta oo Allaahu naxariista Maxamed Cali Kaari Allaahu naxariista wuxoogaa kabay, laakiin heeska waxaa iskalaha originally ninka la yiraahdo Maxamed Nuur Shareeco. Allaahu naxariista heesa waxaa ladhaha gardar. Marka muusikada ninkaas yaa naaxiyadda sameeyey, muusikadan waxaa tumay heesahaygan oo dhan waxaa soo tumay nin la yiraahdo Wenke. Sidi Cali Wenke. Si wanaagsan. Waxaan ogahay inuu xamar joogo. Marka Sidi waa ku mahadsan tahay muusikadaadi weye, waxaan codaynayo. Maasha Allaah. Marka intaanu gardaro u gelin, waxaan rabi lahaa erayadeeda haddii aad wax ka xasuusato inaana la wadaagto. Waxay ahayd miyay gardaradu xaq tahay? Miyuu gafku fiican yahay? Miyuu hadal gocosho leh iyo guulguul ku wanaagsan yahay? Haddiise reer galo khilaaf. Khilaaf! Hadduuse reer galo khilaaf, miyuu godol maalayaa? Yacni reerkii haddii dhibaato gasho waa kala tegayaan, godol ma jiro. Marka waa sidaas ah. Guhaad baan kugu qabaaye, waa naag ninkeedu ku dhahaysa. Guhaad baan kugu qabaaye, maxaad iiga ugu cuntaay oo gacalle aad ii dhibtaa? Waa tahay. Marka waa sigaret lama sheegay hees qofkay ku baxday. Laakiin waa iyadana waa run. Iyadana waa kise taagan. Kisahaagamaba kala liitaa, ku fadhisaa. Adiga qisadaan jeclaa. Afkii waxaad ku hadlaysaa bulshada. Aad baa mahadsan tahay. Hees gardaraha idinkaga dhex baxaya daawadayaal iyo nag Ruma.
رجوات نو دفتيني محال نو ولا دفتيني.